walaashayda muslimadda ahay nabadgeli iyo naxariis korkaaga ha ahaato. Daqiiqooyinkan gudahood waxaan oga dan leenahay in aan wax ka ifino arrimo ku saabsan maradan aan xiranahay oo la magac baxay xijaab ama jalbaab. Haddii aynu Soomaali nahayna caado iyo dhaqan diineed u leenahay in gabdhaheennu xirtaan xijaabka, hase yeeshee waqtiyadan dambe waxaa si weyn u soo ifbaxay noocyada xijaabka ee cusub, iyadoo qaar la raaciyey magaca fashion xijaab fashion ah, kaasoo beddelay ujeeddadii loo sharciyeeyey xijaabka ama xikmaddii looga dan lahaa. Haddaba si aynu u kala galanno xijaabka sharciga ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala raalliga ka yahay, iyo mid kale ee xijaabka loo ekeysiiyey aan ahayn kan Rabbi nagu farad yeelay, waxaa muhiim ah in aan garanno xijaabka muxuu yahay. Walaashayda muslimadda ahay, ma ogtahay khatarta ay leedahay inaad jaahilka ahaato xijaabka sharciga ah? Qaabka uu noqonaayo, shuruudaha looga baahan yahay, maxaad xijaabka u xirataa, qaabkee ayaad u xirataa, amaba waa caado aad ka dhaxashay bulshada aad ku dhex nooshahay oo keliya? Mar miyaadan ku fakarin xijaabkan aad xiran tahay cidda kugu waajibisay, sababta lagugu waajibiyey, iyo qaabka loo baahan yahay inuu ahaado? Waxaa hubaal ah su'aashan in aadan jaahilka ahayn, waayo waxaad tahay macalimad, ardayad, dhakhtarad, kalkaaliso, hooyo, walaal iyo xaas intaba. Xijaabka sharciga ah ee Rabbi raalliga ka yahay waxaa looga baahan yahay inuu ahaado mid asturaya dhammaan jirka gabadha marka laga reebo gacmaha iyo wejiga, in uusan ahayn mid saa'id u qurxoon oo ragga soo jiita, waa in uu yahay mid waasac ah oo uusan jirka ku dhiginin ama soo muujinaynin jirka gabadha, in uusan ahayn mid cadar ama barafuun la soo mariyey, in uusan u ekaanin dharka gaalada ay xirtaan walow meel yar. Xijaabku ma ahan dhar la iska xirto oo keliya, ee waa waajib Allaah dul saaray dumarka oo dhan, loona baahan yahay inay ka xirato oo jirkeeda ka asturto cid walba oo iyada aan maxram u ahayn. Waxaan joognaa zaman qof walba diinta dhinac yar uu ka haysto, axkaam fara badanna oo diintu amartay in la fuliyo laga tegey. Shirqoolada gaalada ay muslimiinta u soo maleegayaan 70% in gabdhaha iyo carruurta loogu talagalay. Taa waxaa tusaale inoogu filan heerka gabdhaha zamankan ay marayaan iyo diinta Islaamka halka ay ka joogaan. Sharaftii gabdhaha iyo guurkii xalaasha ahaa oo hoos u sii degaya, gabdhuhuna badankood ay noqdeen kuwo hormuud u ah fidna walba. Ma ogtahay Nebiga sallallahu calayhi wasallam inuu yiri sinfaan min ahli naar lam arahumaa bacd, laba sinfi ama laba nooc oo dadka ahlu naarka ka mid ah weli maanan arkin. Waxaa ka mid ahaa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaat, gabdho dhar xiran haddana qaawan oo laafiyoonaya. Qaawanaanta ma ahan in aadan dhar xirnayn oo keliya, dhar ciriiri ah oo jirkaaga muujinaya haddii aad xiran tahay waad qaawan tahay, cabaayad iyo khamaar yar haddii aad wadato balse jirkaagii uusan asturnayn waad qaawan tahay, haddii aad xiran tahay maro khafiif ah ama jirkaaga laga dhex arkayo waad qaawan tahay. Maxaa keenay zamankan in aanu dhalno oo aanu soo saarno? Wiilal fooda ama jeegadu ay u dheer tahay, sarwaalkana barida uu ugu xiran yahay, waxaa keliya oo ay ka fikiraan ay tahay ciyaar ama filin la daawado iyo gabdho la shukaansado oo keliya. Xilli waqtiyadii hore aanu ahayn kuwo soo saara geesiyaasha iyo culimada diinta Islaamka dhidibada u soo aasay. Innagu haddaynu dumar nahay, waxa uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay dadka naarta ugu badan in aan annagu nahay. Haddii ay marba arrintu sidaa tahay, waxaa nala gudboon in aan ka fikirno mustaqbalkeena iyo aakhiradeena. Dunidan waxaan joognaa muddo kooban, muddadan dhexdeeda waxaa nala gudboon in aan raacno awaamiirta Ilaahay. Ugu dambayn, walaashayda muslimadda ahay, xijaabka weligiisa ma uusan noqon waddo lagu soo muujiyo qaab dhismeedka jirkaaga ama lagu soo jiito ragga. Xijaabku waa khuduuc iyo u hoggaansaminta awaamiirta Ilaahay, iyo in la ilaaliyo karaamada iyo sharafta gabadha muslimadda ay leedahay. Haddii sababta kugu kilifaysa ay tahay in aad xijaabka xiran weydo, ama xijaab fashion ah oo quruxdaada muujinaya aad xirato, in aad hesho lamaane sharaf iyo ixtiraam leh oo nolosha kula wadaaga. Qof walba waxa uu baahan yahay gabar sharaf leh oo xijaaban oo haddana diin leh. Haddaba walaashaydii, haddiiba aad dooratay in aad ka mid noqoto
هو حجاب كحرتا او ادوني ست رالي اهانشها الله ان ادرادسو وحا واجب قوه ان حجابك اد وحرته سيده الله او ادونايو فيديوغان وحان اولا جيدنا او كليا ان انس حسوسنا واجبك رسميغا اي نصارا يا قبلها ولا لهينا او كفق قوبها الدين تلقو برتو اني اوغادان مرد اي حيريهين اي تن رب سبحانه وتعالى دونايو سيده اي كليهين وحا واجب انو قوه ان ان ارن كان وحك عدينو سيده اي ادغان واجب كوغو تهي ان ادغار سيسو قبلها ولا لهينا